barasabka gobolka sanaag maxamed axmed caalin timber oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada ceyrigabo ayaa waxa uu goorayba ka warbixiyay ciidamo uu hoggaaminayo korneyl caari oo habeenimadii xalay soo galay deegaanka darar weyne ee gobolka sanaaga kuwaasi oo uu sheegay in ay haatan dib uga laabteen isla markaasina aan wax khasaare ah halkaasi ka dhicin waxaan saaka isugu kin yaalay inaan idinka warramo dhacdo yar oo xalay ka dhacday darar weyne waxay ahayd erbushiro ay ciidanka caara ku sameeyeen magaalada darar weyne wax khasaare iyo wax dhibaato ay geysteen ma jirto ciidanka qaranka uu sii ogaa diyaar buu ahaa waana iska yaaceen ujeeddo weyn oo laga lahaa una may jirin arrintii nabadgelyadii ceelaf weyn uun in dhaawac loo geystabay ahayd taasuna cidna way suurtagelin n waa laga yaabaa inaad tiraadeen dowladda hadla isu ogeyda maxay dhibaatoba u geysan weydo nimankaanba loo soo qabqaban waayeenba looga hortago dowladdu ilaa hadda albaabada nabad way furayeen tudhaalay ku jirtaa ee awoodo wax ka qabato may waayin barasabka uu hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay in ay u turayaan ciidamada uu hoggaaminayo korneyl caare isla markaasina aanay awoodi waayin in ay wax ka qabtaan waxaan uu yidhi intii aanu nabad ku heli karo waanu ku helayna se laakiin wixii dhaqdhaqaaqa awood iyo ciidan waanu diyaar baa loo yahay wax dhibaataana may geysan iyadoon gaadhi gaadhi la soconna way iska yaaceen saaka markii u dambeysay mee halkaas ma la xagrabiya kasii dhaansaday mala waana gudbeen caradu waa nabadgelyo wax dhibaatii ma jiraan wax khasaareyna ma dhicin intaasun baan doonayay dadka suxuun sheekhsaxar ka darane in wax kale loogu macneeyo oo dowlad lagu soo duulay iyo khasaare badanoo la geystay iyo kolley dadwarka uu iska badinayaa inaanu ka qancino arrintu halkaasay maraysaa dadweynaha reer sanaagna waxaan leeyahay nabad baanu caana macaan roobku wuu inoo daayay nabadgelyaynu qaadanay yaan laynaga lijinin nabadgelyayna ayaan wax la yeelaynin cidda soo duuleysa hadda hadday duuleyso meel ciidan joogay ku duuleyda magaalo yaroo degmo yaroo dhiiya wuxuun ciidiba joogin weerarkood waxa leel wax faa'iido ku jirtaaba ma jirtose laakiin waa ruux ruxuun arrintaa nabadgelyadu in wax la yeelayo taana dadku uu ka foojigiyo uu iska ogiyo gabagabadii barasaabka gobolka sanaag maxamed axmed caalin timbaro waxa uu ka warbixiyey safar uu toddobaadyadii lasoo dhaafay dalka dabadiisa uga maqnaa waxaana uu sheegay barasaabku in la furi doono dhowaan garoonka diyaaradaha ee magaalada ceeri gaabo kaasi oo uu sheegay in wax weyn ka tari doono horumarka gobolka sanaag hawl yaro degdegaan uga baxay gobolka ingiriiskan gargaaray denmarkna waan soo maray meesha kheyr badan baa yaalay dadkeenu iska qeyb qeybsanayo dee dad ka intiisa badan wanaagay arkayaan warmee iska miirsataan baa laynagu canaantaa anana waxaanu ku canaanaa qashqashaadla waxaa ka qeyb qaata dollarkii inay dowladda kasoo direyna bahalkii lamaa naga haysataan khidmada ah adugu kafta kuu iska badnaasa laakiin wallahi dadku aada buu wanaagsanaa hargeysaanimi hargeysaan yana muddo joogay hargeysana wixii aanu gobolka uga soo hoolkale mashaariic ayabaan u joogay meel wanaagsan bay noo maraysaa se laakiin hawsha ugu weyne ugu badan ee laygu soo xidhay waa garoonkii furta ay haadii ugu soo xidheen insha allah isagana waxaa lagu xidhay dabdamis u samaysta dabdamiskiina hawshiisii halkan waynu ka bilaabaynaa meelo kalena way nooga socotaa waxaan filayaa mustaqbalka soo socda gobolka ugu mustaqbal wanaagsan gobollada somaliland inaynu noqono in badan baa layna canaanteen cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergabo